ambelka geegsan iyo kabaha kabaha gadafta uga xiray waxaan guraha habeennimo ugu culaynayay engayga ugu neersanahay bismillaahir rahmaanir rahiim maanta ay taariikhdu tahay 16 bishii 6aad 2022 waxaanu xafiiskan hoggaanka howlaha booliska aan ku qabannay shir jaraa'id oo aanu kaga jawaabayno warbixin Facebookiisa uu soo dhigay wariye ka tirsan warbaahinta wadani oo la yiraahdo Cabdi Carab. Warbixintaasi oo aan runtii ma taqaanay aanan ku tilmaami karin warbixin ma taqaanay relevant ama warbixin dhab ah laakiinse ay tahay warbixin la buunbuuniyey si qaldanna loo soo gudbiyey. Sidaynu ognahayba, marka war saxaafadeed nin wariyuhu qorayo ama report gudbinayo, warkaasi waa inuu noqdaa war ma taqaanay confirmed oo cad oo la taaban karo oo berita hadii lama taqaanay laga daba tago uu cadeyn karo. Xalayto oo ay markay taariikhdu ahayd xalayto 16 bishii 6aad 2022 waxaa jiray heeganka qaybta bariga 77 nin xidiglaah oo la yiraahdo Mawliid Xasan ayaa wuxuu kaga jiray qaybta bariga heeganka caasimadda, waxaana ku arrintaa ku mataqaanay ku xukumayay taliye hoggaanka mataqaanay 99 oo ah mataqaanay heeganka guud. Arrintaasi saacaddu markay ahayd 3:00 habeenimo waxaa soo garaacay ninka mataqaanay heeganka ah nambarka 4137287 oo uu leeyahay Daa'uud Guuleed Axmed Magan, ninkaasoo muwaadin reer Soomaalilana oo degan xaafadda Hodan Hills, ayaa report soo siiyey. Waxaanu sheegay in sakhraamin iyo dhibaato ay ku hayaan, sidaa awgeed isagoo ku soo hagaya ayay ciidankii heeganka ha ku baxeen goobtii. Waxa kale oo ninkaasi markii uu goobtii ay isugu tageen uu raaciyey nin kaloo meherad ku haysta oo isaguna ka mid ahaa muwaadiniinta ay rabshayeen nimanka sakhraamintii oo la yiraahdo Mawliid Xasan Cabdi oo isaguna nin meherad ku haysta ah oo meeshaa degan. Ciidankii dabeetana ninka Mawliid ayaa raacay goobtii ayay ugu baxeen meesha nimanka sakhraaminta lagu sheegay. Nimankii sakhraaminta markay gaadiidkii ciidankii arkeen way yaaceen, meel jeexjeex bay galeen. Arrintaasi markii laga soo noqday oo dib loo soo noqday oo waddada laamiga la marayo oo ciidanku hawshoodii hawlgalkoodii ay soo dhammaysteen, ayaa waxaa dhacday labadii baabuur ka mid ah in tooshash lagu qabtay. Tooshashkii markii lagu qabtayna waxaa la yidhi soo leexo. Marka ciidanka booliska iyaga waajibaadkoodii shaqo gudanaya, waxay dhinacii bay ku leexdeen, isla markiina rasaas ayaa lagu bilaabay. Rasaastaasina waxay noqonaysaa runtii mid sharci darro ah. Booliisku wuxuu xil saaray mucaarid iyo muxaafid iyo cid ajanabi iyo cid kasta oo dalkan Soomaaliland ku dhaqan inay nabadgelyadooda sugaan oo wixii dhibaataynaya ay u gurmadaan. Sidaa awgeed, ciidanku waxay ku jireen howlgalka ay u gurmanayaan dad muwaadiniina oo dhibaato haysto. Hase yeeshee, waxaa dhacday halkaa ciidankii lagu rasaaseeyey. Rasaastaasi markii ay dhacdayna, ciidanku wax jawaaba kamay bixin. Taliyi markaa ciidanka watay wuxuu ka kaxeeyey goobtii, wax dhibaato oo ka dhacayna iyo wax khasaaro oo dhacayna ma jirto. Ciidanku rasaas kumay jawaabin. Arrintaasi wariyahaasi uu soo qoray, runtii report la oran karo, report wariye soo qoray maaha. Waxaan oran karaa qoraalka uu soo sameeyey waa false accusation, waa masabid cad oo aan geedna loogu soo gudbin, isla markaana defamation lagu sameynayo ciidanka booliska lagu cambaareynayo. Sababta oo ah waxa uu wariyaha hadalkiisa ku yaala, waxaa lay sheegay in hearsay evidence baa la yiraahdo, warwarkii baa la yiraahdaayo, cid qaadata ma jirto. Wariyuhuna wuxuu qaadan karan maaha, maxkamadina waxay qaadan karta maaha, qof bini aadamina warwarkii cid ma qaadato. Marka waxaad moodaa inuu ninkan wariyaha uu ku saleysan yahay warkiisu provocation ama ma taqaanay buunbuunin iyo cambaarayn uu ku sameynayo ciidanka booliska. Arrintaasina waxa weeye baaritaan bay leedahay. Waxa weeye baaristana waa la geli doonaa. Wixii provocation waxaan leeyahay xisbiga mucaaradka wadanina yaanu hodin oo mataqaana bohol aanu jarka ridin. Ninkan mataqaanay warka beenta ah iyo reportka beentaas soo gudbinaya, wuxuu soo ururiyey
qasharru sawri oo soo dhigay facebook deer miidiyuhu ma waxa weeye hay'ad baariseed oo waxa weeye dadka laga report garaya mise waxay noo jiray ma taqaana waxay noo dhisan institution isma taqaana ay baariseed oo aynu ma taqaana qofku markuu dhibaato waa runtii waa crime adag marka la leeyahay musharrixi madaxweynaha la weeraray waa crime adag taasina waxay u baahnaayd in institution iskii dawladda loo dacwo tago sida CID oo kale ama ma taqaana police station ka ugu dhowo kale in loo dacwo tago laakiinse inaan wariyintu wax soo malmaluuqo inuu dadka been u sheego waxaynu odhan karaa waa wax ma taqaana ku tiri ku teena waana wax kama jiraan arrintaasina anagu waxaanu caddayn u haynaa booliisku inuu howlgalkiisa ku jiray halkan waxaan u yimid maanta inaan shirka jaraa'id kaga jawaabno eedayn ama beeka sheegid been ah oo nin la yidhaahdo cabdi carab war aan jirin facebook-ga ku qoray uu leeyahay laba baabuur oo ciidanka buliiska oo ciidan saaran yahay baa weeraray guriga murashaxa xisbiga wadani cabdiraxmaan xalayto halkaana labada ciidanka ay isku dhaceen oo rasaas isweydaarsadeen ilaalada murashaxa cabdiraxmaan ciro arrintaa markaan xaqiiqda ka sheegno sida ay u dhacday warkaasu waa been cad waa waxba kama jiraan buliisku wax rasaasuu riday iyo ciduu weeraray haba yaraatee ma jirto balse markaan run sheegno niman ujeeddo kasta ay lahaayeen ujeeddo kastaba ha lahaadaane guriga murashaxa cabdiraxmaan ciro niman joogaa ciidanka rasaas ku soo riday iyagoo ciidanku meesha maray ciidankaa meesha maraya waxay ahayd roondadii qaybta galbeed qaybta bariga qaybta buliiska bariga hargeysa oo laba baabuura saacad saqdhexaa sidaa uu sheegay kornayl cabdi cali xayd xaafadda hodan hilis meel loogu soo sheegay niman rabshaynayo sakhraasan bay tageen nimankii markay arkeenna way ka yaaceen soo noqodkay ka soo noqdeen iyagoo gurigan murashaxa dhinac maraya niman baa toojas ku qabto rasaastaa ku soo riday buliiskuna uma jawaabin maadaama ay ogaayeen gurigan inuu dhowaan u soo guuray cabdiraxmaan ciro uma jawaabin waxay kaga ekaadeen inay riboorkan madaxdoodii sare un usoo gudbiyaan soo la dhaafaan halkaa markaan xaqiiqi kaga hadallo ama aan dib isu eeg xusuusino ma jirto sabab ku kallifi karta gurigan murashaxa buliisku inuu rasaaseeyo waayo buliisku iyaga isagaa mas-uulkaa nabadgelyada cabdiraxmaan ciro iyo ciidanka la joogay iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo ehelkiisa iyo dadkiisaba nabadgelyadooda iyagaa ilaaliya wuxuuna awood sharci buliisku u leeyahay wixii uu halkaa uga baahan yahay murashaxa laftiisu u yeedhan karaa oo wareysan karaa oo xafiiska loogu yeedhi karaa ciidanka guriga la joogaa loo yeedhi karaa oo la wareysan karaa wixii kaga xidhma awooddaa sharci isagoo ciidanku haysto oo leh sabab ku kalifta inuu dagaal meesha u tago ma jirto maanta wax ciidanka arrin ciidanku hayo cabdiraxmaan uga baahan yahay inuu ugu yeedho ama ka wareysto ama ragga la jooga ugu yeedho ama ka wareystana ma jirto hadday sa jirto dee ciidanku uu yeedhan lahaa isagoo awooddaa ciidanku leh sabab uu rasaas ugu rido haba yaraatee ma jirto laakiin nimankaasi ujeeddo kasta ha lahaadaan inay sii kharibaan oo xidhiirka kala gooyaan murashaxa iyo ciidanka buliiska iyagoo taasu baa nuu fahalnay qasna meesha uga abuuraan bay ciidanku u rasaaseeyeen oo intaa wax ka weynay inay dhacaan oo buliiskuna jawaabo baa nuu fahalnay ujeeddadoodu inay ahayd mase dhicin oo buliisku taa waa ka joogsaday waxaanu ummadda u sheegaynaa inay jiraan dad aan caadi ahayn oo dhallinyaro ah oo ku wareegsan madaxda xisbiga wadani oo buliiska meeshay ka arkaan caaya aflagaadeeya ilaa xad maanta dee waa kuwaa gaadhay inay rasaas ku ridaan si ay xaaladda usii xumeeyaan mar walba buliisku wuxuu taaganyay ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida hadal
oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.